aabo ay ku tiirsanaayeen qoys danyar ah ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag kadib markii dhuunta ay kaga soo baxday buro, taasi oo sababtay in jeenankii iyo hadalkiiba uu gabo. Waxaa la kulmay warbixintaana ka soo diyaariyay oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise. Dibane Cabdullaahi Idris Aadan waa aabe xoogsato ahaa isla markaana nolosha qoyskiisa ay ku tiirsaneyd, balse nasiib xuma waxa uu muddo la xanuunsan yahay buro kaga soo baxday dhuunta. Dibane Cabdullaahi oo markiisa hore ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa hadda uu ku xanuunsan yahay magaalada Muqdisho oo loo keenay xaalad caafimaad. Cabdullaahi waran xaalka waran Mustaf Ibrahim oo hadda gacanta ku haya Dibane Cabdullaahi Idris ayaa xaaladdiisa caafimaad iga sheekeeyay, isagoona ii sheegay in Cabdullaahi uusan qaadan karin jeenanka isla markaana faleenba lagu quudiyo. Bismillaah alxamdulilah salallahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, ninkan walaalkeen ah waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Idris Aadan, aniguna magacayga Mustaf Ibrahim Cali baa la yidhahdaa. Waa nin abeerkay ah, wuuna xanuunsan yahay. Waa nin ku shaqayn jiray meel la yidhahdo Maarday Beledweyne gobolkaas, nin iskamaalatu ahaa, xaasna wuu leeyahay oo maarday gabar bay u leedahay. Marka alxamdulilah xanuunkiisina maarday dhuuntan weeye, dhuunta uu ka xanuunsan yahayna isbitaallo badan baan geynay, isbitaalladan sida Digfeer oo kale ilaa maarday meesha la yidhahdo maarday Adacadde, meelahaasna waa la geeyay. Waxayna dhaheen waxba kama qaban karno, dalka dibaddiis in loo qaado mooyeen wax hadda aan ka qaban karno malahay dhaheen. Marka waxna ma laqo filimbooyin wax lagu sii mooyeena maxaa hayday wax ilaahay abuure maarday uu la qaran malaha. Marka xanuunkiis ninkaas waa intaas. Marka hadda beriyahan waxaan ku quudinay in maxaa hayday filimbooyinkaas. Marka insha allah xanuunkiis waa intaas. Waa tahay saad hore usoo daawateen Cabdullaahi Idris waxa uu ahaa aabe reerkiisa u shaqaysta kahor intaanan dhuuntaysan kaga soo bixin bura. Cabdullaahi waxa uu ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka soo waday xanuun muddo dhuunta ka hayay, kaasi oo ah buro kaga soo baxday dhuunta. Cabdullaahi magaalada Muqdisho oo loo keenay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo waxba lagu qaban waayey, dhakhaatiirtana waxay sheegeen in dalka dibaddiisa xaaladiisa wax loogu qaban karaa. Cabdullaahi waxa dhuunta kaga yaalo waa bura, jirka intiisa kalena ma aysan ku sii fidin, waxaana la sheegay in weli ka gaaris ay leedahay. Cabdullaahi oo ka dhashay qoys danyar ah, ehelkiisa waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba iyo cid allaale cid wax ka qaban karta xaaladiisa ay si naxariis la uga codsadeen in ay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa, islamarkaana buradaasi loogu qali lahaa. Bedel ahaan mi hadda ay noo magacaabeen oo intaas ayna dhaheen, hadda maaba xasuusta, laakiin waxayna dhaheen dalka dibaddiisa haddii lagayo ninkan in wax loo qabto waa laga yaaba, ayna dhaheen. Anaguna awood hadda aan maarday meelaha aan uga qaadno malaha, sidiisa korena maarday nin iska danyar buu ahaa. Marka dadana intii hadda uu xanuunsanaana maxay hayday waxay lahaayey waxayna saas maarday iska barakaysanayeen. Marka awood kale aan uhaynana to ilaahay mooyeena malaha. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inta naxariista leh ilaa maca dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in maarday Cabdullaahi Idris Aadan ilaahay subxaana watacaala dartiisa loo gargaaro oo waxna loo qaban maarday waxay ilaahay soo qaban maarday oo bin aadam qaban karo loo qabtoon ayaan ka codsanaynaa. Furaha waa 5713 Evershan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.